Booliiska Gobolka Bari ayaa maanta howlgalo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxay ku soo qabteen meherado lagu iibinayay cunooyinka bisil kadib markii ay booliisku sheegeen inay warbixin ka heleen qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso waxaana ay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo habeenkii cunooyinkaasi karinayay. Taliyaha qaybta Booliiska Gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa uga digay dadka iska leh goobaha maqaayadaha ee ay bisha barakeysan ee Ramadaan ka ganacsadaan cunooyinkana lagu kariyo inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan, taasi oo uu sheegay in ciddii arrintaasi ay booliiska ku soo qabtaanna ay sharciga horgeyn doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha qaybta Booliiska Gobolka Bari: maacuunkii iyo raashinkii iyo biyihii iyo wax kastoo agaba oo Rabbigay xarimay Ramadaanka, Ramadaan kariim baa lagu jiraa. Dadka Islaamka waxaa ka xariman in magaalooyinkooda iyo meeshooda cunno lagu kariyo, inaan wax meherada furaan karin. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay xilliga Ramadaanka ah ay sameeyaan raashin ummaddana ka gadaan iyo dadka lunsan oo kharriban ay ka gadaan. Kama gadayaan qof caadiye iyo qof dee ila alla ka cabsanaya, laakiin waxay ka gadayaan qofaan meel u socdaba garanayn. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Mar badan baan uga dignay hadda ka hor, laakiin maanta waa la istaabanayaa. Intaa inii muuqata waa meherada la soo guray oo cunadii ay karsan tahay, wax walba ay saa u yaalliin, aqbali mayno. In ummadda Islaamka ah waxaa la dhex keeno, aqbali mayno. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka ah oo leh oo meheradaha leh guryaha leh inaysan ka kirayn qof xaaraan ku karinaya, inaysan ka kirayn qof kale oo adnabiya xaaraan rabo inuu kariyo. Intaa waxa dheer waan uga digaynaa adnabiga nimanka ah Itoobiyaanka iyo Kenyaanka, Itoobiyaan bay u badan yihiin, inaysan ku karin karin meel madala. Dadku waa Islaam, Islaam baa meeshaan u badan. Ummadda Islaamka ma ogola, shareecada Islaamku ma ogola qofkii gurigu degan yahay iyo oo isagu dee wuxuu yahay maxaa la yihahdaa Kristaan ahoo gurigu degan yahay biyo dusha ku cabaayo qolkiisa la galay, annagu ma haysanno. Laakiin macfali meel waadaxa oo lagu karinayo oo bayaana aqbali mayno. Waxyaalaha aan u xil saaranahay bay ka mid tahay booliisku shaqadooday ka mid tahay inaan qofna laga aqbalayn inuu waxa kan magaalada ku kariyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa howlgallo kala duwan ay ka socdeen magaalada Boosaaso xaafadaheeda kala duwan si loo xaqiijiyo amniga guud, ka hortagidda dadka aanan soomin. Cumar Guux, Warbaahinta City, Jowhar.